dako alaab dako gurti tiro mooyar dako sidan ay maalin kasto ku bilowda nol maalmeedkeeda shaqada iyadoo aan meelna ku ogeyn waxa ay maalintaasi qaban doonto abaay dar dako martimiya hortaada leemaade ay dar dako marabna dhahana maxaa dareemaysaa hadii subaxii gurigaada aad ka soo tagto adiga ujeedadaadu ay tahay in caruurtaadu wax ay cunaan aad u keento balse aadan ogeyn meel aad ka soo heli doonto waa dar dhigoon jeeda siin shaqee mayla raayis idun tartiib iyo teegaran rooga anin shaqeen jeeda shaqee dar dhigoon jeeda ha dabcan way adag tahay maama aamino waxa ay 7 caruur ah subax walbo u jirmaadaa inay qutulyoonkooda soo dhiciso iyadoo u dhaxgasha bulshada caasimadda Muqdisho waxa ayna ku shaqeysataa xoogeeda een sheeko ayaan idinkaga heenaaye nala soo socda waxay dhabarka u ridatay mas'uuliyadda 7 caruur ah oo ay hooyo u tahay aabahoodna ay xilli hore kala tageen salaadi ilmaheedi oo wax qof ii siin ay u lahayn guriga soo taga xaafadahan soo gala dhar dhaqo walaab dhaqo gurti tiroodeeda qoo yaraba dhaha mar waa hela marna waa weyna naaga mar hela $2 ama $1 ibar ama $3 ugu soo dhaqa ama maba soo helay ilmaheese ku oo ku nool yiin ilaaka kuma suule ma ku war qabi siihin ma ogi 9 saac imaana shaqadan waa shaqo aad u adag marka loo eego raadinteeda hadii qofku haween yahayna uguma sii jirto oo waxay kala kulmi karaan dhibaatooyin ay mararka qaar ku wayn karaan noloshooda siday aamini inoo sharaxayso mar ay la kulantay in naf ahaanteeda dhib loo geysto intii ay shaqadani ku hawlaneed mar oo aan dharalay dhaqa soo galay dhay oo li isoo garaaci hadaba badantay oo nin aligu toosi oo baangad ii soo qaatay guriga fag iska sii aan ka soo ardo ah ilaahay soo badbaadi waa buuxda nin oo ani adi ii soo socda oo wajixumo igu soo socda u ekaay waana ka soo cararay bulshada soomaaliyeed ma ahan kuwo isku damqasho ah dadka qaar ayaa marka ay arkaan dadkan oo kale u fidiya gargaar iyagoo hooshan duruuftu ay baday ku dhiirigelinaya waa ay imaatay islaanima uu caawiyey bas dharka iyo alaabta ii dhaqaan dhahe walaalay wax baan ku siinayaa anay meeshi ka imaatayna ma ogi ilaa sii loo joog waa ii imaataa waa iska caawiya dadka kale oo bulshada kale sii oo la dhaqmayaan ilaa haddaba ma ogi dadka barkiisa qasaalaa soo gatay ana qasaale ma soo gadanay waxaa u yeelaye masaakiinta kunkeeda ka baxay masaakiinta ilmaheeda caanaha uga gataane saas baa u yeer islaamnimada saas ku jirta moogtahay daa dadka dhamba qasaaladaa soo gatay imoota daadhaha waa dhibkeeday leedahay moogtahay aniga waxaa qasaale u soo gada waay inaa masaakiinta caawiy hooye aamine ibraahim isaaq ayaa ugu dambeyntii shacabka soomaaliyeed ka dalbatay inay caawiyaan oo ay waqtigan garab u fidiyaan waxaa ku oosnaa inii ani meel fiican oo i fidiisiyaan aa ugu dacooyo anigana meesha joogaan anigana ugu dacooyo aa raba haweenka soomaaliyeed waa lafdhabarka guri walba oo qoys soomaaliyeed ku nool yahay arintan ayaanu ku tusinaysaa siday hooyooyinkeena noloshooda ugu horayaan caruurtooda safiya ismaan abdulle shabeelle tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet